xilli lagu guda jiro maalmaha farxadda ciidda ayaa hodan maxamed xoosh waxa ay soo liqday biinka hablaha ay ku xidhaan taraaxadda iyadoo ku ciyaaraysay. Waxaa loola soo cararay isbitaalka shaafi ee magaalada muqdisho. waalidiinta oo aada uga walwalay xaaladda caafimaad ay gashay gabadha yar ayaa waxa ay keeneen isbitaalka shaafi ee magaalada muqdisho si looga soo saaro walxa ay soo liqday. hodan maxamed xoosh oo ku sugnayd xaalad halisa ayaa waxa ay gashay qalliin uu fulinayay dhakhtar shaafici aadan dirir oo kaashanayay kalkaaliyaasha caafimaadka iyo dhakhtarka suuxiyaha isbitaalka shaafi dhakhtar cabdi faarax taano. qalliinka oo socday waqti kooban ayaa waxaa lagu guuleystay in gabadha yar laga soo saaro walxii ay soo liqday. waalidiinta ayaa waxa ay ugu mahad celiyeen isbitaalka iyo dhakhtar shaafici aadan dirir dadaalka ay ku bixiyeen sidii gabadha yar looga soo saari lahaa walxii ay soo liqday. anigoo magacii ku bilaabay sahar abdiqaadir muuday maxamed iskale dr shaafi maanta gabadhaas biinkaas iga soo laqday abaara maanta la saa camal oo caawan laba saa camal laga soo saaray ilaa abaara saddex saa camal haddana alxamdulilah la shukur laha xaaladeedu way fiican tahay mahad ilaahay waa dr shaafi amaad celinina mahad ilaaha iskale alxamdulilah la shukur laha biinkii gacanta nalagu waday oo tutoorka noo keenay gabadheed haddana way fiican tahay alxamdulilah mahad ilaahay alxamdulilah wax badana u dhexeey markaan keenaya qunfac badan oo zaa'id lahayd haddana alxamdulilah way i fiican tahay qunfici oo markii birtay ku jirta oo lagu arkayay haddu ma lahan maasha allah inuu ilaahay gacantiisu barakeeyo alxamdulilah shuruuc cimri dheer cibaado ilaahay siiyo aad iyo aada ugu mahad celinayna dr shaafi. bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa ismaaciil abdiqaadir muuday waxaa maanta abaare lix saacii bar camal gabadhan abtu ahay waxay liqday biinkan ama uu ku tagay kadibna waxaa lagu soo cararnay ama gargaar anugu imaanay isbitaalka shaafi oo milkiyadiisuna uu leeyahay doctor shaafici aadan dirir kadibna si wanaagsan ayuu noo qaabilay kadibna waa laga soo saaray leysar ahaana loogu soo saaray waana kanaa biinka ku tagay. waxaan u mahad celinaa doctorka aad aad ugu mahadsan yahay. mustafa xasan cabdi magaalada caasimada ah ee muqdisho.